سقال إيه لباتن مالين ترتن عدد كدب ترتن قوانين كدوكسية سرعة قبل كبنادر إيه قبته إذا عدد كل مية أيام ما أنت وح لوسو قبل قبيه هلكن ترتن قوانين كدوكسية سرعة قبل كبنادر أيام سنة كم وح تابق لين يسي إسلام ركانا سؤالها صودي يا رسي كام عدد سما في الأقم بدأ كام عدد هدل كويال هلكن أيام وح لوجو دوكسية دوكسية دي كلمة هرك جلي كالنت لبات يا كالنت سدحات يا كالنت كوبات وقهرين وحامنا سبدا كهالي مامولها قود اجامعة السما في الدكتور عبد السمد الشيخ يوسف بعد سلام ما انتو حانكم مدى السنين ترتن كنوسو قبو قبوبي ان او المرنتي سلبحيو سيدو سوجي دي قدوميها جامعة اساق ايا ده هيدي بهالو ديغو وبعد السون حالاقا ديغو يحاو المرن ان شاء الله مركا جامعة سوم في الاسكولي دينا مركا ورن اصحابي اهايين هادن وحاواي ترتن iyo in iskuuladii la soo dhaxgalo systemku soo bedelay marka mar walba waad soo dhaweeyneena maanta waxaan u joognay waxay tahay abaalmarinadi inaan meeshan ku soo bandhigno iskuul kastaana maasha maanta inta lagu abaalmaray hadduu Ilaahay raad insha Allah dhanka kale waxa isaguna halkan ka hadlay agaasimaha idaacadda kulmiye Burhaan Diini Faarax isagoo oo bogaadiyay in saddexda iskuul ee kaalmaha hore soo tiigsatay isla markaana waxa uu sheegay in dhammaan iskuuladii tartamay ay wada guuleysteen kulmiyana ay u taagan tahay mar walba dhiirigelinta ardayda Soomaaliyeed xarab inaan u mahadno qoruntii jaamacadda Somerville oo aan ognahay heerka jaamacadaha dalka meeshii ka joogto jaamacadda ugu wanaagsan abaalmarintaas haysata weliba hal mar aan ahayna dhowr mar oo siixiga ayaa u istaagtay dhexdan u xiratay runtii in barnaamijkaas ay taabagaliso qabato idaacaddana la fududeyso waan uga mahadnaqayna runtii laantiin barnaamijkan ma socdeen idaacadda waxaan rabaa sidoo kalena mahadnaqo dhammaan iskuulada ka qaybgalay oo aqbalay barnaamijkaas inay ka qayb qaataan si gaarna waxaan ugu hambalaya saddexda dugsi ee halkan nala fadhiya Alnashaad Nageyle iyo Alanwar oo kaalimaha koobaad labaad iyo saddexaad kala galay micnaheedu maaha dugsigii laga badiyay inuu aqoontiisa liidato laakiin waxa weeye tartan marka la yiraahdo kulli labaad tartan laba faras haday tartamaan mid baabadiya marka un dadaalkii ayaa halkiina ka sii qaadeen waa idin ku dhiirigelinaynaa haduu ilaahay raadinaa dadaalkiin halkaa ka sii wadaan oo sanadan dambena isku nimaano annaga iyo Somerville wada socona ramadaanka dambe haduu ilaahay raadinaa inaan isku nimaano barnaamijka ujeedka loo qabtana horena waa u sheegay maalintii koowaad ee qoratuurka aan sameynaynana waan sheegnay wuxuu ahaa in la isdhexgal u noqdo barnaamijka ardayda iskuulada isbartaan maamuladu isbartaan jaamacaddana hore albora isku taqaanay inaad isbarto runtii dhammaanteen waxaan ka wada shaqaynayna waa wax maxay tahay waxbarashada sidaan hore u sheegay idaacaddu kulmiye ama warbaahintu dadkii inta badan waxa laga yaabaa inaad maxay tahay warar iyo barnaamijyo aad ku maqashaan laakiin saddexda jaanib ama saddexda qaybood ka shaqeysa wuxuu yahay in dadka wargeliso in dadka madadaaliso in dadka waxbarto marka markasta waxbarashada qayb baan ka nahay ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Somerville Dr. Cabdinuur Sheikh Axmed munaasabadda maanta meesha aan joogno ee aan rabno inaan qiimeyno waa ogtihiin dagaal haddii la galo ama kubad ha la cayaaro ama wax kale ha la sameeyo waa khasab in la kala guuleysto maxaa yeelay magaca loo bixiyey waxaa la yiri tartan tartan macnaheedu maxay tahay waa orod wixii la rabaa lagu tartamo laakiin meel waxaa jirta loo socdo oo qofkii gaara ama taga uu qaadanayo wixii meeshaas lagu abaalmarinayo ma lagu bixinayo haddii la ordo waa la hubaa dadka hal meel ma wada imaanayaan magaaladan marathona laga ordi jiray waxaa laga soo ordi jiray maxaa la yidhaahdaa ii sheeg warmaxan agteeda ilaa istaadiyo muqdisho dadka inta u dhaxaysa warmaxan ilaa iyo istaad muqdisho ayaa midba meel soo maraya qaarkood waxaa laga yaabaa dhaxda inay kusoo dhacaan qaarkoodna inay soo gaaraan meeshii la rabay yimaadaan qaarna waxaa laga yaabaa saacado dambe inay yimaadaan mar lagu kala baxay wixii loo tartamay waxaan rabaa markuu horeysay inaan u hambalyeeyo dhammaan 32 iskuul ee tartankan soo xaadiray ka qaybgalay waxaan leeyahay dhammaantiin waa guuleysateen 32 waa guuleysteen
لكن أراد كم ترتن كل الجلي قيبي يسوي قدام بي ولا سيك الهراي مالب مالت قدام بس ولا سيك الهراي ولا سيك الهراي مركا كو حلاي هاي دمان وقولستين صدنا يلا بدأ سكولة كسو غيب جلي كارهان ترتن كمالي يسوي قدام بي سدح كلمات عيال إعلامي إن لا ترتماي سمع تد بدن هو نعكسنا يودال بدن سمي وبدن واجرين لكن إذا عدا يو تابقليش برنامج كان إذا عدا كل مية تابقليش برنامج كان وعجام عدا سومفيل وحي سد قرايان سد حلاس كالموت وحن رباينا سيجارة لبا خلاص عن مهيد أو مهاد عليه كو جامعة سومفيل أو لحيد تاب قلنتي برنامج كان جودة هن إيه ماشي نلاك عد نادي عرسي أه إذا عد كل مية وماشي عن سلك دجاني وحن هول هذا أنا يدلان توت صورة قل نقول لهين وحي سوتي سدام بكلمة هرك دب وح هلكن iyaguna bogaadintooda ka dhiibsay qaar ka mid ah macallimiintii saddexda iskuul ee kaalmo hore ka gashay tartan qoonaydka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanadkan ay qabatay idaacadda kulmiye ee waxaan aad iyo aad maanta aan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno xafladii lagu soo gunaanuday tartan qoonaydkii soo socday bisha barakeysan Ramadaanka ee iska kaashadeen ee raadiyaha caalamiga ah ee kulmiye iyo jaamacadda Somerville aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweynayna tartankii soo socday Ramadaankii oo 32 iskuul ay ka qayb galeen yaa waxaan ka midnahay iskuuladii saddexda iskuul ee markaa ku soo kala baxay koowaad iyo labaad iyo saddexaad waxaan aad iyo aad maxaan ku raa ugu faraxsanahay tartanka inaan ka qayb galno tartan siis waa iska nasiib hadii koowaad aad ku soo baxday labaad aad ku soo baxdo ama saddexaad ku soo baxdo laakiin muhiimad waxay ahayd in marka arday la isugu keeno ay tartamaan oo marka ardayda xataa isdhaagal interchange oo meesha ka dhaco arinta iyada dadkii sameeyay ama fikirkii ama maskaxdii soo awoosh aad baan aan maxaan ku raadaa ugu mahadcelinayna anagu faraxsanahay haddii aan nahay bahdare alnashaad aad baan ugu faraxsanahay waana soo dhaweynayna tartankan oo ahay tartan aad u qiimo badan isla markaana anaga ka iskuul nigeel ahaan noo ahay tartan مهم نوع هاي ما دام أنا ترتن كدكسيه سرى إذا عد كل ما قبته أن شن سنة كسوق يبقى لي نيء سنة كان نيء نور نقطة سنة كهرو كان تلابات عن قال نيء إن شاء الله تعالى سنة ده حيقنا عن رجيني إن عن كوب كقاد نو ترتن كده عد قبنا يسي يجعد سام في إنه حي كده دالين عدالة ده إن السؤال كسوق دياريان إلى كومة سمديدة منهج كقرنك إلى كومة سمديدة وحي عبشة يا علاس إما دانة أي وده حلينا عين إيدو ترتن كا إسكول كلا قبض شنا وبحى أسوق قنا عسن كي بض شنا على بجار وقنا عسنا لكن إسكول كلا قبض شيء أسوق قنا عسن وبحى ماشى صحيح كا عدينا سين عدالة تالو إن وحن وهم بلينا يا دمان أرضي إسكولات كي صدنا إلا بدي إسكولها وحن ما دعلنا الله سبحانه وتعالى ونسوق جارسية إسكول مالي ودبية كانت سد حدنا نقني وحن هم بلا لا هاي أو أنا ما دعلنا يا راديو كل مية أو راديو وين أو فع وين آه أو رنتي أدل وجعل هاي قالنا آه إن دت كان جارسية ورسوقا أو حقيقة آه إن كان الشق يقيمه وحبر شدة وحن ليا راديو كل مية هم بليو ما ملكا يو شقالها دمانتود يو جدي ترتنك أو مال أو هم بلينا دمانتود سكريم محمد سلاد كيرن مقدش ودونا سومالي سودانيس هوسبيتال دريال دوين يا دقاتيرتي قبرت لهيد ايه دبدل لو ادجري برتل ماميت كسومالي سودانيس وابد قبك بلشدين